madaxweynaha jamhuuriyadda dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa daahfuray shir dalka Jabuuti uga furmay qaar ka mida jaamacadaha dalalka Afrika. Warbixintan waxay noo eegaya wariyahana Yuusuf Cabdishiree. Shirkan ayaa muddada uu socday looga hadlayay horumarinta tacliinta sare iyo cilmi baarista, waxaana si rasmi ah u daafuray madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele. Kulanka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista ee Jabuuti mudane Nabiil Maxamed Axmed iyo qaar ka mid a golaha xukuumadda ee Jabuuti. Shirka sidoo kale waxaa lagu casuumay ku dhawaad 400 oo cilmi baare oo ka kala socda in ka badan 12 jaamacadood oo ku yaala qaaraddan Afrika. ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay xogayaha guud ee jaamacadda Afrika Professor E.T. Hille oo ka qayb galay shirkaasi, waxaana dowladda Jabuuti uu ku ammaanay qabanqaabada. waxaa kaloo halkaasi ka hadlay wakiilka bangiga adduunka u fadhiya Jabuuti ee Adusek. madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti oo ka hadlay shirkaasina waxa uu ka hadlay doorka Jabuuti ee ku aadan cilmi baarista. sidoo kale wuxuu sheegay in la xoojinayo kaalinta Jabuuti ee xagga cilmi baarista. shirkan waxaa lagu martiqaaday qaar ka mid a jaamacadaha Soomaalida oo ay ka mid ahaayeen Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed, Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Hargeysa. waxaana warbaahinta la hadlay qaar ka mid a madaxda jaamacadahaasi. wax aad iyo aad loogu farxo weeye. waxaad arkaysaa in horumar la gaaray waddamada Afrika, walow annaga aynan ka mid ahayn ururkan, waa nalku marti qaaday, waxaana nooga baxay iftiin weyn baa nooga baxay. Soomaaliya waxay ka baran kartaa waxyaabo badan. aniga markaan ka hadlo dhinaca educationka, inay xiriiro badan kala samayn karta caalamka. markaan ka soo qayb galay ilaa iyo maxaan ku dhahdaa 300 jaamacadaha Afrika ka socda, waxay tusaysaa taasi runtii halkan lagu qabtay Jabuuti inay tahay, ma garanaysaa, yacni xarun noqotay Jabuuti. aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaan anagu jaamacadda Camuud. wallahi waxyaabo fara badan ayaa laga baran karaa, oo shirkan waa shir projectis lagu qaybiyeynta badan, waxaan ku dhahday, oo loogu talagalay santaris waaweyn oo soo saara riseerchada iyo tacliinta sare ayaa loogu talagalay, kaas oo jaamacaduhu markaa kusoo saaraan aqoon iyo cilmi baadhis ay kusoo saaraan, markaa kusoo saaraan bulshadana ay dib ugu celiyaan. kaas ayuu ka hadlayaa shirkanu markaa waa shir aad iyo aad u weyn. shirkan waa shir aad u muhiima oo waxa weeyaan aad u mug weyn, waana waxaa la oran karaa shirarka markaa waxa weeyaan markaa Jabuutiyaanu ka leego aad iyo aad muhiim inoogu ah. waa shir ay kasoo qayb galeen dad lagu qadari karo ilaa 500 ku dhadhawaad, marka waxa weeyaan oo 400 oo ah muxuu ka qayb galayaal jaamacadaha haldoorka ay Afrika ka yimiday, iyo khubaradii marka waxa weeyaan caalamka oo dhan, hadday ahayd hay-adaha caalamiga ah sida World Bank iyo maaragtay UNESCO iyo dhammaan waa lagu dhan yahay.